maanta aad bay noo farxad gelinaysaa inaanu munaasabadatan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii asaaskii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo laga joogo 2006 guuradii ka soo wareegtay asaaska. Waxay maanta marka farxad noogu tahay in nalakala soo qayb galo ay nagala soo qayb galaan madaxda, annagoo uga mahad celinayna sida ay noogala soo qayb galeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantiin. Waa la socotaan taariikhda ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Waa taariikh soo jireena, maaha wax maalin ama saacado ama muddo lagu soo koobi karo. Awoodda uu lahaa ama waxyaalaha uu difaaci jiray, meelaha ugu muhiimsan ee uu ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ma ahayn ilaalin keliya, wuxuu ilaalinayay khayraadka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu kaloo ilaalinayay in xuduudaha uu leeyahay uu sugo, ilaa raas Kamboni ilaa Sayla waxaa deganaa ciidamada badda oo ay ku lahaayeen bases oo meel walbana uu ka joogay ciidan. Waxaa jiray ilaa 4 saldhig oo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ay lahaayeen oo ku kala yaalay Berbera, Boosaaso, Xamar iyo Kismaayo. Waxaan rajaynayaa haddii Allaah awoodda la idmo, haddii burbur dhacay ciidamada badda Soomaaliya, dee waxay ka qayb qaateen burburkii dhacay, laakiin waxa Ilaahay mahadiisa in dowladda hadda jirta ay awoodda saartay inay tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ay u soo jeesato si ay dalkooda u hanan lahaayeen. Waxaan marka ay ka mid tahay waxqabadkii dowladda ee uu madaxda ka yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii aad iyo aad ay uga duwan tahay intii system ama dowlado hore soo maray aysan ciidanku uusan sidaan u dhisnayn. Maantana aynu ku faanayno inay xuduudaheenna soo celiyaan. Waa la socoteen oo hadda ciidanka dhulka oo kale guulaha uu ka gaarayo ciidanku badduna, insha Allah, waxaan rajaynaynaa tababarka la soo siiyey iyo sida ay hadda ay loo dhisay inay dhammaan xuduudaha ay la leeyihiin dowladaha hadda iskaga soo ordaya oo waxaan leenahay badda Soomaaliya been bay isu sheegeen. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa inay xuduudihii iyo badda Soomaaliya ay hantin doonaan ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Waxaan marka ugu hambalyeynayaa waa guul soo hoyatay oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed inaan mar dambe khayraadkooda ama baddooda aan ajnabi uusan ku gorgortamin. Way soo dhammaatay waqtigii badda Soomaaliya lagu xisaabtami jiray ama khayraadkeeda la guran jiray, ama Kenya oo aan dhul iyo xuduudtoona aan lahayn ay badda Soomaaliya tiraahdo annaga iska leh wax ka jira ma jiraan, badda Soomaaliya Soomaali baa iska leh, hal taako oo cadow qabsanaya ama dowlad shisheeye qabsanaysaana niyadooda ka saareen, way ka dhammaatay. Waxaan leenahay waxaa la gaaray xilligii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ay dhammaan ka howlgeli lahaayeen dhammaan baysaskii aan sheegay oo ay lahaayeen dowladda Soomaaliya. Hadday khayraadkeeda tahay la guran jiray inaan mar dambe la guran doonin, haddii kootraban ama sun ama wax lagu soo yaacin doono inaan mar dambe aysan dhici doonin. Waana ku filanna haddii Allaah awoodda la idmo, dhowaanna waxaan ugu bishaareynayaa shacabka Soomaaliya inay arkayaan ciidan Soomaaliyeed oo baddooda ilaashanaya oo khayraadkooda ilaashanaya oo khayraadka ka soo baxa ay manaafacaadsan doonaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka badda Soomaaliyeed sida uu u dhisan yahay ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu isaguna u dhisan yahay. Baddeenna khayraad badan baa ku jira. Khayraadka ku jira waxaa looga faa'iideynayaa haddii Allaah awoodda la idmo ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku ilaalin keliya maaha, waxay ka qayb qaadanayaan
هذا اللي قبل أبو سيدي وحصو صار وسمين لهايين أو أي دل كولا وقصو علين لهايين خيرات كبدو كجرا إن آد يا آد وحن مرلبات هم باليقار أدريا عيدن كا بدا يدفاع حيبها دب ليدا ألف ليدا سراكيشا إن سراكي الحيقين ندا سرياشا حاسس كودا يا عرور كودا ميل كستو اي جوغان وحان لي هاي سند قورا وعن وحان كلو آن آد يا آد آن همباليو قدريا مدحوناها جمهورية فدرالك صوماليا او نوسور تقليي إن عيدان كي بدا يدفاع حيبها وصون نولادو اينا كو هميان إن اي هادا اي دفاع عنكران بدو دا صوماليا يو كان فائدة سنة إلالنا ينا وحان لي هاي aad buu ma sayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida uu ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ugu soo jeestay aad baan ugu mahadcelinayaa.